dowladda turkiga ayaa mar kale waxa ay ka hadashay markabka uu soo dirtay gudaha soomaaliya iyadoona sidoo kale sheegtay inuu si toos ah uga soo gudbay kanaalka suweys waxaana ay sidoo kale sheegtay in markabkani uu taageero uu ka helayo qaybo ka mid ah soomaaliya dowladda turkiga ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan ay rajaynayso in markabkani uu yimaado gudaha soomaaliya si uu howlgalladiisa iyo sidoo kale shaqooyinkiisa ugu guto dowladda turkiga ayaana dhowaan waxa ay bilaabi doontaa baaritaanka iyo sidoo kale sahminta shidaalka soomaaliya iyadoona heshiis ay horey wada gaareen dowladaha soomaaliya iyo turkiga mas-uuliyiinta waddanka turkiga ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in markabkani uu howlgeli doono maalmaha soo aadan iyadoona sidoo kale la qorsheeyay goobo gaar ah dowladda turkiga ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in heshiiskan ay la gashay dowladda federaalk ee soomaaliya uu la xiriiro sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood dowladda turkiga ayaana garab istaag waxay u muujisay dowladda federaalk ee soomaaliya xiriirkaas ayaana sidoo kale waxa uu soo bilowday sanadkii 2011kii madaxweynaha haatan talada haya rajab dayab erdogan ayaana waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi erdogan ayaana indhaha caalamka waxa uu kusoo jeediyey gudaha soomaaliya xilligaasoo ay macluul adag ay ka jirtay sidoo kalena al-shabaab ay joogeen qaybo badan oo ka mid ah soomaaliya turkiga ayaana gurmad iyo garab istaag waxuu muujiyey shacabka iyo sidoo kale dowladda soomaaliyeed tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladaha caalamka ayaana waxay usoo jeeseen sidii loo garab istaagi lahaa soomaaliya waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS banki oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee fiisa kaar iyo mastarkaar ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS fiisa kaar waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS mastarkaar kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareennada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg fiisa kaar guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg master kaar dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon